haddaba allah u naxariistay jeneraal maxamed nuur galaal geeridiisa iyo qaabka markaasi ay wax u dhaceen. waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray jeneraal sheekh yuusuf maxamed siyaad in dhacday oo aan bal wax ka weydiiyey inta laga ogyahay jeneraal galaal waxa gaaray. jabanka horta ilaahay maxuu naxariisto, annaga anugu ma joogin hoteelka, gurmadaan ku imid xuseen iyana anaga bixinay jabanka. marka waxaa nooga sheegay in la bixiyey laakiin lama bixin. laakiin waxaan tegay jabanka meeshii uu ku xintay. waa gartay jananku meesha xabad uga tirina dee waan bala socda. arintaas marka anuu tulun badan baan ka qabaa jananku gacanta shabaabka ku baxay. markaan anugu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen waxaan tulun badan ka qabaa in shabaabka gacantooda ku bixin jananku. sida awgeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dar lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxaan yaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedinaanu. waa gartay. marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad shabaab uga beri yeelaysid maxaa ka xusi kartaa? waxaan ka xusaya horta jananka xabad horta khadaadkii uga hal xabaa ku qaaday halka xabana khadaadkii uga qaaday. waa gartay. janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa barandada qolkiisa waxaa la yeelay nin bamba efora gacanta ku haysta. waa gartay. ninkaana wuxuu yeelay meel u jirta hal bitis. waa gartay. ninkaa meesha halka mita u jirta yaalay meesha uu yaalay kuma uusa dhiman haye ee waa la soo dhigay. laba sababood buu cadeynaysa inuu dhiman oo la soo dhigay. horta kuwan dhiig bixina wax dhiiga ma yaalin maasha. oo qalabka labaad sariirta agteeda la soo dhigay shan farood oo dhiig laha ku yaala oo cusgalay oo joodaga cusgalay. qalabka saddexaad jananka iyo nin efon haysta waa iskor saaraayeen. waxay ku wada dhinteen hal mitir. saddex qof oo hubaysan oo dagaalade oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan laba mitir ma ku wada dhiman karaan. qalabka labaad jananka halka xabad maxaa khalaadka uga dhustay ninka babaasta maxaa kor saaray iskor saaray nin keenay. an waxaan aaminsanaa labada nin bay meesha lasoo dhigay oo lasoo qaaday labada ninna jaanka dilay banaankiisuu ku dilay aniga saa aaminsan marki karo oo dhan meesha aan ku baaqaa inuu malihii dowladdaa u dirtay. laakiin waxaan aaminsanahay shabaabka labada nin jananka way u socdeen waa sax. jananku bambooyin badan uu riday nimanka banaanka uu ku dilay barandaduu joogay barandada jananka lagu dilay labada ninna meesha maraan. saasaan anugu aaminsanahay aqoontayda iidan aqoontayda baaritaan aragtidayda anugu saasaan aaminsanahay. waa gartay. marka labadan allah u naxariistay jeneraal galaal labada ruux
in la geeriyootay oo meedkooda meeshii yaalay ma shabaab bay ahaayeen mase ilaala kale oo janalka uu watay mase hotelka ma shabaab ay ahaayeen labadii nin sheelo waxaan toos markay soo galay hotelka dirta qolka janalka chaaran kuuna nin diyaarsan u ahaa qoray akeeyay qasnaa weystay qongooyina weystay astoolada weystay nimanka asaga dilay u dagaalay anusaan aan sanaw salaam in dhaasayad waxa kala farma afar saac ayuu wax badan ka dhacay arag hotelka oo jaranku qabad qan ugu tuugna ah inta habada daqan hotelka taariisa ay iska bitaan ninkii la raadayo waa la helay dhakeena asay u martay waa gartay waa waxa soo tan markaan isku keeno anigu waxaan arkayaa jaamacada inuu soo kamshaabo marka muddo intee la eeg buu deganaa ee General Galal Hotel Afriq ama Muqdisho waxa kale General Sheikh Yusuf Maxamed Tiyad in dhacade in arintaasi shakiga aad gelisay intii ama xubnihii kale ee cid aad la wadaagtay ma jirtaa oo marka loo fiiriyo ama saraakiil ama cid kale oo aad arintaasi la wadaagtay maaduna lagu wadaagin yani dadka ehelka marka waa isu sheegna arintaas halkan waa wada arreen dad badan oo kamida arintaasna saatan ku waraysan tafakkeerti fiicanay u baahan tahay baaritaan fiican u baahan in dawladdu iyo dadka ehelka iyo iskale oo lagu kalsoon yahay meesha in la baaro iyo ka dhacdo sanaar marka yaad ku tuumaysaan oo maadaama shabaab aanu dilin macid dawladda waxaan ku tuumaa ciidankii dawladda aan ku tuumaa waa gartay marka ciidanka dawladda xilliga ay meesha galayeen waa mar dagaal uu socday ama iska hor imaadka uu jiray marka miyaanay ka hor wax dhici karin jaranku waa isdifaacan ku wari labada nin asaga aadeen labada nin uu dilo way inteen asaga kan isku dilin anuu taanaan salaay ama meesha ka muuqda sheegada hal xabo jaranka qadaadka looga qutay hal xabo uu dhinto jaran taa wax kala male jaranku ma magalgaal u dirray ninka abuunta si taa oo dilay maasoo si jaran dilay soo si jaran dilay galgaal ma habro aan jaran maya uga ma dhacan ninka waa la soo kordhigay jarankana yani qadaadka xabad uga taawa xabad ugu dhigtay niman dirira oo hubaysan oo horyeesita miya hal mitir laba mitir isugu yimaada ma isuga ma karaan nimid cid kasta iyadana oo aawa imagleeda bay xadiisa kartaa jaranka iyo ninka nin waa iska saaray ninna wuxuu u jiray hal mitir waa dhulka wada yaala hadii uu bataa mitir bar u jira ama hal mitir ninkaas iibka ka yimid dhig doora ma kuma ninkaas oo halka mitir u jiray oo qolka dhexyaa labadee barantada soo egtaan dhiigga ka yimid ma dhig dooro meeshuu ku yaala marka way iska cadahay in labankaa meesha u socdo way iska cadahay aniga aqoonteeda marka dawladdu waa inay waxaan ka codsano inay baaritaan ku sameeyaan waa gartay general in dhacad marka aad hadalka sidaad aad u dhigaysid waxa shakigan ku geliyay ee ciidamada dawladda ah markii horeba ma aanay joogin waxa ay ku yimaadeen dhacdada awgeed marka maxaad isleedahay waa lagu beegsan karaa generalka oo dawladdu waa ay u aadaysaa maxaa tuun ah oo aad qabtaa
waxaan qabaa jaran ku dhowr jar horta dawladda arineeda ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo ma aragtay jirada badan oo dawladda horta uu ka qayb galay. Anu marka ma qabo in dawladdu ama xubin ama rasuulu inuu yiri janaal galaan hal la dilo ma qabaaniga rayigaas ma qabo ma qabo ma qabo ma qabo. Laakiin si kastaba ha u timaado jananku waxaan aaminsanahay inuu gacanta ciidamada ku baxay. Waa gartay marka ciidamadaasi goobta galay ma la yaqaanaa oo dowladda ah dowladda ma magacyeenayno ebel hebel ma dhahayno laakiin ciidamada dowladda gala meesha waa dowladda. Marka waxa kaloo aan ku weydiiyey dhacdadii waa ay dhacday shakigaasna waa uu jiraa ma laga yaabaa cid kale oo aad isleedahay ciidamadu waxyeelay u geysteen oo marka jananka laga reebay in ay jirto marki laga reebo hanti markii laga reebo anugu ma ogi mana qaarin laakiin hoteelka waxba loogama tegin waa looga tega oo yaraatay waa garta maxaa laga qaatay qalabkii uu lahaa ama wixii ilaa laga qaatay waxaa wixii qaadmi karo dhalaa oo jeneraal Galaal marxuumka alaabihiis maya hoteelka oo dhan hoteelka oo dhan waxaa wixii ilaa laga qaatay. Waxaan ka hadlaynaa jeneraal Galaal qolkiisii ama jeneraal Galaal qolkiisa waxaa laga qaatay intaan hubo qoray uu haystay busoladii wax kale oo dokumenti ah dokumenti kale waa yaalay laakiin hoteelka wax looga ratay oo dhammaan shakiga wey waxa geliyay kaamiradii iyo kulii waa la jajabay oo hoteelka uu lahaa hoteelku lahaa kaamirada ma inta aan qarax u dhicin ka hor baa la qaribay mise kadib maya lama qarax wax kaamirada hoteelka uu shaqeynayay kaamiradu waa shaqeynaysay dhalaal kasta hadlo dhalaal kasta hadlo kaamiradu meel wax laga baaray leedahay. Kaasi waxa uu ahaa jeneraal sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad indhacadda oo qadka taleefanka igu warramayay isagoo ku sugan Muqdisho. Beer guri guri ku duway gacan gacan suftiyo gaf gaf lagu sixiyo godob godob rashiyo kala wada guracan